kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotahay halkani waa dooya dheer media waa maalinnimo talaada ah taariikhduna waa 8-da bisha 12-aad 2020-ka qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna galabnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada iyo xiisadda xooggan ee ka soconaya dalka etoobiya gaar ahaana gobolka tigraya taliya ku-xigeenkii ciidamada militariga etoobiya ee u afduubna ciidamada iyo madaxda t b l f oo lasoo badbaadiyey iyo wax ka mida waxyaabihii uu sheegay kadib markii laga soo furtay t b l f xiisadda xooggan ee ka dhex aloosantay qoomiyadaha oramada iyo axmaarada oo kasii dartay iyo axmaarada oo soo saartay hadal ay ku sheegeen in oramo aysan dalka hoggaamin karin dhinaca soomaaliyana nin la sheegay in uu u dhashay dalka ingiriiska oo ka hadlayay shirkii iskaashiga soomaaliya iyo caalamka oo soomaalida hadal aad u kulul taartay isaga oo sheegay in soomaalida aan la isu celcelinaynin ayna iyagu halkaasi isdhigeen qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jarnaalka dooya dheer media ee daawasho wanaagsan. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay daawadayaal, sida aad la socoteen, dalka etoobiya weli waxaa kasii soconaya dagaalo aad u xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga etoobiya iyo kuwa maamulka tigreeya. ilaa iyo 3 meelood ayaa la sheegayaa in maanta gelinkii hore ay ka dhaceen dagaalo aad u xooggan oo u dhexeeya labadaasi dhinac, iyada oo ciidamada dowladda ay kaabayaan ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dalka eritriya, deegaan lagu magacaabo wasiro oo la sheegay in ay ku sugnaayeen madax ka tirsan t b l f. ayaa ciidamada dowladda etoobiya ay sheegeen in ay la wareegeen balse ma aysan sheegin wax ka mid a madaxda t b l f oo ay dileen ama ay qabteen. dagaalo aad u xoggan ayaa la xaqiijiyey inay dhex mareen labada dhinac, iyada oo t b l f-na weerarro gaadmo iyo dabamara ah oo aad u tiro badan ay kala kulmayaan ciidamada militariga ee etoobiya, iyada oo ilaa iyo hadda dagaalada halkaasi ka soconaya dowladdu aysan ku guulaysan inay soo afjarto ama inay soo qaqabato ama ay laysaba qaar ka tirsan madaxda t b l f. si kastaba haatee, dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka tigray oo ra-iisul wasaare abiy axmed muddo ka badan 7 ka hor uu sheegay in lasoo gabagabeeyey ayaa ilaa iyo hadda sidoodii usii soconaya, iyada oo t b l f ay buuraha dabada la gashay isla markaasina dad badani ay qabaan inay si dhaqso ah aan lagu soo afjari doonin dagaalkaas haddii aysan imanin maslaxa ama arrin kale oo ra-iisul wasaare abiy axmed uu doorbido oo ay ka mid tahay inuu wada hadal qaato arrintaasi iyo kuwo kale oo isbeddelka kara haddii aysan ka dhicin etoobiya. dad badan waxa ay qabaan in dagaalkan uusan durba soo dhammaan doonin. eritriya oo caawinaysay dowladda etoobiya ayaa iyada dhexdeeda laga dayrinayaa iyada oo uu jiro khilaaf aad u xooggan oo ka dhashay dagaalka eritriya ay qaybta ka noqotay ee ka soconaya gobolka tigreya. saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalka eritriya ayaa waxa ay siyaasiya fawarqiya ay kala hadleen arrimahaasi iyaga oo sheegay inaysan raalli kacayn isla markaasina aysan waxaasi ahayn wax la qaadan karo kadib markii la isku dayey in afgembi lagu sameeyo madaxweynaha dalka eritriya siyaasi afawarqiya ayaa waxa ay dowladda eritriya samaysay in ay gebi ahaanba isgaarsiintii ka jarto deegaanna iyo gobollo badanna kuwaasi oo la sheegay in mas-uuliyiin mucaarada iyo sidoo kale taliyayaal ciidamo aad u badan haysta in ay ku sugan yihiin dalka eritriya. waxyaabo badan oon kor u soo bixin oo badan ayaa laga sheegayaa wararkan oo aynu kasoo xiganay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga etoobiya oo ku sugan gobolka tigray isla markaasina qaar ka mid a xoogahani u dhuunduleela ayaa waxa ay sheegayaan in dalka eritriya ay suurtagal tahay waxaan loo fadhiyin in maalmahani uu ka dilaaci karo. dhanka kale, taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada qaybta waqooyi ee dalka etoobiya ayaa lasoo badbaadiyey. taliya ku-xigeenkii ciidamada waqooyi ee militariga etoobiya oo lagu magacaabo bergad amande mingisto oo ka mid ahaa ciidamada iyo saraakiisha u afduubna t b l f ayaa soo badbaaday. muddo 30 ah ka hor ayaa laga afduubtay deegaanadii ay deganaayeen. sargaalkani oo hadda la sheegay in lasoo badbaadiyey kadib dagaalo xoggan oo dhex maray ciidamadii isaga haystay iyo sidoo kale
kale kuwa milatariga ee duulaanka ah ayaa askar uu asagu ku jira la soo badbaadiyey, waxaana la sheegay in saraakiil iyo askar kale oo badan ay weli ku jiraan gacanta TPLF, halka sidoo kalena la sheegayo in inta ay soo daayeen aad uga badan inay ay laayeen. Sargaalkani oo aan hadda saxaafadda la hadlin balse si gaara dad ay u waraysteen ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay in dhibaatooyin badan ay TPLF u geysatay intii uu afduubnaa, isaga iyo ciidamada kalena ay dhibaatooyin aan hadda laga sheekayn karin ay la kulmaan. Si kastaba haatee, warbixinada kasoo kordhay sargaalkan iyo ciidamada kale ee la soo daayay hadduu alla idmo, wararkana dambe ayaynu ku eegi doonaa. Dhanka kale, xiisad aad u xun oo laga cabsi qabo in ay faraha ka baxdo ayaa waxa ay ka dhexaloosan tahay qoomiyadaha axmaarada iyo sidoo kale oramada. Axmaarada ayaa kasii badbadinaysa sida ay u muuqato marka la fiiriyo qoraallada iyo doodaha ay soo saarayaan, iyada oo siyaasiyiin, aktivistayaal iyo aqoonyahan ka soo jeeda qoomiyadda xabashida ay mar walba u jawaabayaan hadalkii dhowaanta kasoo yeedhay madaxweynaha qoomiyadda oramada Shimalis Adisa. Waxa ayna sheegeen inuu yahay ninkaasi nin kayru mas-uula, islamarkaasina doonaya inay dalka la kala gooyo. Wariyayaal, aktivistayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada oo doodayay ayaa marka ay doodii la dheeraatay waxa ah hadalladoodii ka mid ahaa, dalka ma hogaamin karto oramo, waa inaynu Itoobiya badbaadino. Ninkana Abiya Axmed iyo dadka kale ee ku xeeran ee kasoo jeeda qoomiyadda oramada waa inaynu dalka ka qabanno. Waxaa kale oo shalayto hadal ay sheegeen ka mid ahaa in kunka askari ee u dhashay qoomiyadda oramada ay ku filan yihiin 10 askari oo kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada, iyaga oo sheegay in 10 askari ee axmaarada ah ay yihiin raggeesiyiina oo calool adaga, isla markaas sina aqoon leh oo tareerin iyo tababar fiican haysta, balse kunka askari ee oramada ah in ay iska yihiin dad yaacdi ah oo iyagu aan waxba la joogin, aqoonna aan lahayn, tababar iyo tareerinna aanaysan, sidoo kalena geesinimo iyo calool adeeg aysan u dhalan. Rag magacle oo madax saraakiil iyo sidoo kale wariyayaal iyo aktivistayaal isugu jira ayaa sidaasi u hadlaya, waxaana la qabaa in dalka dadkii magaca lahaa ay sidaasi u hadlayaan xaaladiisu in ay khatar geli karto, iyada oo haddaba aynu ognahay in dagaalla aad u culus ay ka socdaan dalka Itoobiya. Haddana labadani qoomiyadood ayaa si weyn isugu baxbaxsanaya iyada oo ay soo badanayso aflagaadooyinka ay istaaranayaan, waxaana si daran sida muuqata aktivistayaasha, wariyayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda qoomiyadda xabashida. Erayada ugu culus ee kuwana ayaa waxaa ka mid ah in oramo aysan waddanka maamuli karin oo Abiya Axmed ay meesha ka qabanayaan, iyo sidoo kale inay iyagu yihiin dad geesiyaala oo Itoobiya maamuli kara. Waxyaabaha kale ee ay sheegeenna waxaa ka mid ah in calanka la bedeli doono oo laga dhigayo calankii hore ee dhergiga, iyo sidoo kale in noocan federalismka dalka laga bedelayo oo laga dhigi doono waddan hal meel looga taliyo gobol kastana loo sameynayo qof gabratoor ah oo u mateli doona dowladda dhexe. Arrimahaasi oo dhan oo Itoobiyada kale ay aad uga soo horjeedo ayaa waxaa dabada ka riixaya qoomiyadda axmaarada. Si kastaba haatee, khilaafkani oo ah mid aad u fooxun, isla markaasina labada qoomiyadood mid walba intii dood ay qabato ay midda kale ay u miisayso ayaa isha lagu hayaa meesha ay ku dambayso. Dhanka kale, hadal ay dad badani qabaan in uu run yahay, isla markaasina si weyn u dhalaalinaya dadka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu kasoo yeedhay mas-uul ka hadlayay shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka. Shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka nin la filayo inuu yahay ergeyga Ingiriiska ayaa war aadu kulul oo qof damiir leh uu dareemi karo waxa uu ku dhuftay ummadda Soomaaliyeed, iyada oo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii ay halkaasi fadhiyaan wuxuu inoo sheegay war aynu ognahay, laakiin in guriyana nin shisheeye ah uu inooga sheekeeyo ay kasii xanuun badan tahay. Yaxyax iyo Wajigabax iyo wasiirada dowladda laga akhrisan karayay xilliga ergeygaasi uu hadalkani odhanayay. Waxyaabaha uu yidhina waxaa ka mid ahaa sidatan: Lambar 1, Soomaali hadda tihiin, dadkiina idinka ayaa halkaasi dhigaya, waayo danihiinna gaarka ah ayaad ka doorbideen, dantiinna guud danaystayaal ayaa tihiin. Waxa uuna adeegsaday erayga la dhaho selfish oo ah eray Ingiriisa loona adeegsado xumaanta ugu dambaysa. Lambar 2, 400 oo sano ka hor ayay dadka Ingiriisku garteen heshiis bulsho ama waxa loo yaqaano social contract oo ah danta guud in aan la duminin ee la dumiyo haddii wax la duminayo
danta gaara waxa uuna intaas si raaciyay ergeyga ka socda dalka Ingiriiska intii aan arkayay doorashooyinka Soomaaliya kuwa kursiga ku fadhiya way isku adkayaan waxa ayna mar walba jecel yihiin in ay qataan doorasho aan lagu qaraacsanayn oo boob iyo ku shubasho ah kuwa kale ee u sharaxana waxay sameeyaan waxyaabo iyagu ay gaaru doonayaan iyaga oo siduu sheegay dowlado kale iyo dalal kale oo doonaya in dalkaasi la dumiyo dabada kula jira dhammaantiin marka la isku wada daro aad looma fahmayo sida aad wax u rataan ayuu sheegay ergegani isagu ka socda dhinaca dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida haddii ay doonayso in ay mustaqbal yeelato in ay tahay in ay iyadu wada hadasho isla markaasina madmadowga iyo khilaafka dhexdooda ka jira iyagu ay xal ka gaadhaan isla markaasina ay hoos waxooda u dhammaystaan balse haddii mar walba ay noqoto inuu caalamku u arrimiyo oo shir caalamka iyo Soomaaliya ka dhexeeya mar walba ama sanad walba uu soconayo in arrintaasi ay noqonayso wax iska joogta ah oo aan dhinacna looga gudbi doonin ma jiro waddan ama dad iyagu aan waxooda dhammaysana oo dibadda looga dhammeeyo oo meel gaara ayuu sheegay. aan ku bilownay daawadayaal sida aad la socoteen dalka Itoobiya weli waxaa kasii soconaya dagaal la aada xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray ilaa iyo 3 meelood ayaa la sheegayaa in maanta galinkii hore ay ka dhaceen dagaal la aada xoogan oo u dhexeeya labadaas dhinac iyada oo ciidamada dowladda ay kaabayaan ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dalka Eritrea deegaan lagu magacaabo Weysiro oo la sheegay in ay ku sugnaayeen madax ka tirsan TPLF ayaa ciidamada dowladda Itoobiya ay sheegeen in ay la wareegeen balse ma aysan sheegin wax ka mid ah madaxda TPLF oo ay dileen ama ay qabteen. dagaal aad u xoogan ayaa la xaqiijiyay inay dhex mareen labada dhinac iyada oo TPLFna weerar ragaadma iyo dabamara ah oo aad u tiro badan ay kala kulmayaan ciidamada militariga ee Itoobiya iyada oo ilaa iyo hadda dagaalada halkaasi ka soconaya dowladdu aysan ku guuleysan inay soo afjarto ama inay soo qaqabato ama ay laysaba qaar ka tirsan madaxda TPLF. si kastaba haatee dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed muddo ka badan 7 ka hor uu sheegay in la soo gabagabeeyey ayaa ilaa iyo hadda sidoodii u sii soconaya iyadoo TPLF ay buuraha dabada la gashay isla markaasina dad badani ay qabaan in si dhaqso ah aan lagu soo afjari doonin dagaalkaas haddii aysan imanin maslaxa ama arrin kale oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doorbido oo ay ka mid tahay inuu wada hadal qaato arrintaasi iyo kuwa kale oo isbeddelka nikara haddii aysan ka dhicin Itoobiya dad badan waxa ay qabaan in dagaalkan uusan durba soo dhamaan doonin. Eritrea oo caawinaysay dowladda Itoobiya ayaa iyada dhexdeeda laga dayrinayaa iyada oo u jiro khilaaf aad u xoogan oo ka dhashay dagaalka Eritrea ay qaybta ka noqotay ka soconaya gobolka Tigray. saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalka Eritrea ayaa waxa ay siyaasi afa warqiya ay kala hadleen arrimahaasi iyaga oo sheegay inaysan raalli ka ahayn isla markaasina aysan waxaasi ahayn wax la qaadan karo kadib markii la isku dayay in afgembi lagu sameeyo madaxweynaha dalka Eritrea siyaasi afa warqiya ayaa waxa ay dowladda Eritrea sameysay in ay gebi ahaanba isgaarsiintii ka jarto deegaanna iyo gobollo badan kuwaasi oo la sheegay in mas-uuliyiin mucaarada iyo sidoo kale taliyayaal ciidamo aad u badan haysta in ay ku sugan yihiin dalka Eritrea. waxyaabo badan oon kor u soo bixin oo badan ayaa laga sheegayaa wararkan oo aynu kasoo xiganay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo ku sugan gobolka Tigray isla markaasina qaar ka mid ah xoogahaani u dhuun duleela ayaa waxa ay sheegayaan in dalka Eritrea ay suurtagal tahay waxaan loo fadhiyin in maalmahani uu ka dilaaci karo. dhanka kale taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada qaybta waqooyi ee dalka Itoobiya ayaa la soo badbaadiyey taliya ku-xigeenkii ciidamada waqooyi ee militariga Itoobiya oo lagu magacaabo Brigadier Amande Mengistu oo ka mid ahaa ciidamada iyo saraakiisha u afduubna TPLF ayaa soo badbaaday muddo 30 ah ka hor ayaa laga afduubtay deegaanadii ay deganaayeen. sargaalkani oo hadda la sheegay in la soo badbaadiyey kadib dagaal la xoogan oo dhex maray ciidamadii isaga haystay iyo sidoo kale kuwa militariga ee duulaanka ayaa askar uu asagu ku jira la soo badbaadiyey waxaana la sheegay in saraakiil iyo askar kale oo badan ay weli ku jiraan gacanta TPLF halka sidoo kalena la sheegayo in inta ay soo daayeen aad uga badan in ay laayeen. sargaalkani oo aan hadda saxaafadda la hadlin balse si gaara dad ay u wareysteen ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay in dhibaatooyin badan ay TPLF u geysatay intii uu afduubnaa isaga iyo ciidamada kalena ay dhibaatooyin aan hadda laga sheekeyn karin ay la kulmeen.
كان سكست بات وربحنا ذاك سكر لسرجال كان يا إذا ماذا كلا إلا سودا يهدو الله إدم ورر كان دم بعينك إيجي دونا دعك كلا حسد أدوحن الله يا عبس قبوا إن أي فراها كبحضا أي وح أي كده حلوصن ده يقوم يذا أحمر ذا إيه سيدو كلا أرمذا أحمر ذا أي كسي بدبذ نيزا سيدا أي أمو غطا مركلا فيريا قرال ذا إيه دوضها أي سوساريان iya da oo siyaasiyiin activistayaal iyo aqoonyahanka soo jeeda qoomiyadda xabashida ay mar walba u jawaabayaan hadalkii dhawaanta ka soo yareen madaxweynaha qoomiyadda oramada shimalis adisa waxa ayna sheegeen inuu yahay ninkaasi nin qeyru mas'uul isla markaasina doonaya inuu dalka la kala gooyo wariyayaal activistayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda qoomiyadda axmarada oo doodayay ayaa marka ay doodi la dheeraatay waxa ah hadalladoodii kamid ahaa dalka ma hoggaamin karto oramo waa inaynu Itoobiya badbaadino ninkana Abiy Ahmed iyo dadka kale ee ku xeeran ee ka soo jeeda qoomiyadda oramada waa inaynu dalka ka qabano waxa kale oo shalay to hadal ay sheegeen kamid ahaa in kunka askari ee u dhashay qoomiyadda oramada ay ku filan yihiin 10 askari oo ka soo jeeda qoomiyadda axmarada iyaga oo sheegay in 10 askari ee axmarada ay yihiin raggeesiyiin oo calool adag isla markaasina aqoon leh oo tareerin iyo tababar fiican haysta balse kunka askari ee oramada in ay iska yihiin dad yaacdi ah oo iyagu aan waxba la joogin aqoonna aan lahayn tababar iyo tareerina aanaysan sidoo kalena geesinimo iyo calool adeeg aysan u dhalan rag magac leh oo madax saraakiil iyo sidoo kale wariyayaal iyo activistayaal isugu jira ayaa sidaasi u hadlaya waxaana la qabaa in dalka dadkii magaca lahaa ay sidaasi u hadlayaan xaaladiisu in ay khatar gali karto iyada oo haddaba aynu ognahay in dagaal la aado culus ay ka socdaan dalka Itoobiya haddana labadan qoomiyadood ayaa si weyn isugu baxbaxsan aya iyada oo ay soo badanayso aflagaadooyinka ay istaaranayaan waxaana si daran sida muuqata activistayaasha wariyayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda qoomiyadda xabashida erayada ugu culus ee kuwana ayaa waxaa kamid ah in oromo aysan wadanka maamuli karin oo Abiy Ahmed ay meesha ka qabanayaan iyo sidoo kale inay iyagu yihiin dad geesiyaal ah oo Itoobiya maamuli kara waxyaabaha kale ee ay sheegeenna waxaa kamid ah in calanka la bedeli doono oo laga dhigayo calankii hore ee dhergiga iyo sidoo kale in aan federalismka dalka laga bedelayo oo laga dhigi doono wadan hal meel looga taliyo gobol gastana loo sameynayo qof gabratoor ah oo u matali doona dawladda dhexe arrimahaasi oo dhan oo Itoobiyada kale ay aad uga soo horjeedo ayaa waxa dabada ka riixaya qoomiyadda axmarada si kastaba ahaatee khilaafkani oo ah mid aad u fooxun isla markaasina labada qoomiyadood mid walba intii dood ay qabato ay midda kale ay u miisayso ayaa isha lagu hayaa meesha ay ku dambayso